doontee magani waxay leedahay maalay la qooshiyo macaanaatay dacartii malabkuna qadhaadhaa miyuu waa shaybahay odhan waa se laygu mahgaran talo waa mar lagu naco danta maalinteediyo mar la gaari waayo muggii weelma dhaafa eh maare alla hadow jiro umaan daban inaan maasha qariyo midir guudkii lama dhado mi jirow umaan daban inaan maasha qariyo midir guudkii lama dhado macnihii iyo ujeeddadu si aanay margii u noqon middii hoorta ugu dhicin anaa tiri makaabaha sida duudda madaweyn madashii karaamada miragii owdihi jiray soddobkoo muquurti iyo maasha iyo tiinbaday galabtiina mayracay daruur maraqa furati iyo mijahaadla koonkoday subaxiina maya helay isaguna mulaacsaday xilkoo madara luhu shubay muddo laga saraaxo udhay maalmadabadood oo cidda maydhani maxamuud u eg tahay mataaniina buuxaan oon moodhadhadu socon gooraanta mari jiray oo madigii weynaa gobtii muuqa dheeraa nolfog kaaga soo hiray oo magoolka kayntiyo lafadhuur macsuumo midix daawanaay iyo cusub soo mul yidhi iyo mudmud yahay cagaarkii muuqaalku deeqo qurux lagu mariiniyo nolol iyo macaankeed rabbi loogu mahadnaqo haddaan lagu masuugayn midii baa lahaan jiray weli quruxi kuu maqan maahmaa horaa tidhi halkuu dirirka hore maro inay badi ku mululaan masalka waa u caadi halkuu gabaygu magac dhabay inta mudan sideeda masana roobkii la ahaa masana roobkii la ahaa daydana muggeedii baxsha tiri muquunada mahiigaanna yaablo hadda moolka kacay iyo habis maayad habis maayad keeno mar u xilay cadceedo mishmishtay gabadhiyo fayse naxda dhibicdo miisaan u hooro digadii misxiriirtiyo kala baxay madheeraha mustambeedka lagu qubay oo maadha hawrtiyo maateer baldhiidhiyo murahubay doogi oo muruqa doonlaha margii balaqda qooqani micida isku duugto lagu xidhay maraag iyo meegaad rugta u dhow oo bahal maroodiya baaqan dagortu maranto malkada atawaadiyo isku maydhay dhibidii siftii mariyey jeeniga gaanuhu maraaciyey iyo qalmo muraya leh oo raman marxal u dhalay danandaliyey maqashii nirgamay micacad iyo madow iyo casaanba leh oo maholikiisii hadba sidig la maalo gorf laga maliyo oo markiyo dhiira lagu shubo oo maymaakiyo mayac dacarta keeniyo dambar muru ku jira iyo dhaydii macda ahayd ruxba dhaba miduu rabo oo marida naylii lagu taxay marigaha masnada iyo barwaaqada waa meeshi badishee miidiyo garoorkaba looda lagu majeertana maadiyo dinahyada maalmaheedii lagu jibo oo hama moroh iyo hadba gaba mugweyno nurist iyo majiiraha dirdii lagu maquusho marba laga cagaashana maasadoodii lagu yidhi iyo lugla madad kale oo mayda naaxiyo garoor geesimirado subag loo mitiniyiyo magaan looma dhiije shad mudeec ku sidigo midna aan mid lagu darin mid kastaaba keligii madowgooda laasimay farda madaxa shaalkiiyo loo suray maqaabada mada lagu dabaal degay nafta muurax raacda miniidhica ku raabtiyo koron maydhqyada iyo mudka farangu yimid iyo dibi macasha lula iyo malooliga cayira iyo muhaaro badaro muurso hadhuursiyo nafac wada udgool iyo sooraan cid loo miyin iyo nolol macaan oo rabbi loogu mahadnaqo haddaan lagu masuugayn midii baa lahaan jiray weli quxi ku maqan xilliyaday soo mara waxa labada kala mara madaxa sayr ma weyde iyaduna markeedii jirda gooye miciga xididaday muteene u malaasan qoda iyo maadeeyo reemi iyo wagal mawjo rogayo dhulkoo daadka mawla caliyi balliyadu milaaliyo haraha mooska jediyu ku masxay xareedo noqor iyo milkiyataag meelu u bannaanayn jiri jiri meel iskuma iman maqribkiina soo kacay madhacyaalo adago midabo isku jira iyo maalay huwadayo jibin mowd ahaysiyo milliqsado hilaaco wuxuu soo madiixaba miday goor la seexdo aqallada milmelayo tiray tiimajada oo mashaqeeyey baalida oo maanka galashada muran geliyey beesho waxaanu mawlaheen subay mahdigii weeye qaariiri ina maaha leeyi oo geedo muruqiyo harfo masha kobocdiyo dixi maydho leegiyo dareemada mucdeediyo looga maaga raarida sida magadaha guban micilayda jiibtiyo muskiyaanu kugu cun oo muumi dhaqanliyo boqor mood la yidhiyo manka lagu dulgubado mahuraanka dhinac iyo magaciisa dhowrto
inta lagu margalo iyo madfac weheshigiis iyo manaayaha ka soo mari madaxdi la shirayiyo mufti laga ducaystiyo maqaam awliyeedo mawlid ka yeeriyo arday macalin diiday suuradi u mariyo khadu milay caruurtii canka ugu madiidiyo marwe ina saraysiyo aroos laga mas aroos laga masxaradiyo hablo muu qurxoono diibkii masalayo madow siiga qabal iyo maariin cabbaariya leh midabkoodu yahado midirkiiyo xishoodkana malaa'ig la moodo maro saddex dhudood iyo dhacdo lagu majiiro nuxda lagu ilaasho dhexda mada ka dhiga iyo boqor daraya muus iyo boqor daraya muus iyo tusbax munad wacan iyo qool iyo muryad iyo kaba maas ka tolan iyo subeeciyad macowsale ku marhiima dhaqankii maamulkooda gaarka ah qabyo meeluu dhigideen tufka loo mareegiyo usii maydhex diiriyo muraynta xididkiiyo marti sooriddeed iyo odayaal mariiq iyo kamin guushe falag iyo tale iyo isbaqalkeed iyo nolol macaanoo rabbi loogu mahadnaqo haddaan lagu masuugayn midii baa lahaan jiray weli wadaxa kuu maqan awlina markeed candhaqays macsuunto fod mataano darariyo fod mataano darariyo heegada malaaso meexaanshe cayrkiyo isagays maqiiqe eh gaadh bari ka muuqdo durbasaga la muujo isha loo marmarano gudgudaha ka muruxsaday mayeedhaanka gaaxsiyo hadba dhool mushaaxo rugdi iyo lalkeeno majaaraha la kala baxay meehahay ciidi majaaraha la kala baxay meehahay ciidi oo midhcaanyadi iyo komidi casey iyo dhabig iyo madhaad iyo kulankoo masnoobo mula iyo hargooliyo lasambiixiyoobo maraadii samaystiyo xagaysu uma taga iyo dhuwan mood ku yaaliyo hoolaanta maydhani dirta madaxa laamaha mawjid ku tahay iyo shinankaynta maqor kale umbahay awlaladii malaasiyo umbahay malaasiyo awlaladii ku miistiyo umbahay malaasiyo awlaladii ku miistiyo dabaq iyo marooriyo martab xabaku yeeshiyo likay soo mudhiiriyo madimadi u baxayo xabaq maydhilego lagu mara roobo murburri wacaniyo daw mihid iskoodiyo ila mala awaaliyo maskax koobti tarin jeriniyo maydi iyo saanhood ka udgoon miskigaiyo maar lagu qalaafiyo maar laga qalaafiyo khayraadan madhanay madadaaladoodiyo maaweelo lagu qabay iyo nolol macaano rabbi loogu mahadnaqay miyigii lahaan jiray inta lagu manaystay ku majeeranayo intaasoo martabadood inaan inaan ku maakibay dixda ha umalayn ina magan bay bixiya leh maasadan sifaysiyo miinleyda socotee aniga ay mudaysa waxay muujinaysaa muddada warkiisiyo siduu maanta yahay eeg labada isku miisaan hubka foolxumaantiiyo mahadhooyinkuu qabo milicsiga kalaba celi musadhowga dheere musanowga dheere sida maris u dhiilood malagteeda noole inta kula mid ah iyo inta ariga kula mid ah mayal weyn taqbeerqaad laba maxamed saraki duqa muuse ah iyo dhoodana maqashi magaca u qirliya qays xasan muumi gaarsi cajaa'ibsi maqaadeer maxamuud tukaaliyo axmed nawaad mashiibsin midmid laguma koobee intanba alif jiray iyo xulanbaasa yahandab iyagaa macnayn kara noloshiina maqane mujaxaadiseen iyo inta kaa murkacad iyo maahsanay dantaadee adiguna murtida dhuux ha ku gabin deg maqashiyo marxabiyo falgudashada miyiina oo warkiisii ninba maali socod iyo masaafooyin dheer buu weegaartay keligii masagiyo haruur iyo masagiyo galey iyo intaan mooye gelin iyo manfacaadna kama baxo maanac baa la beerta maxaluusha iyo silic isagoo mayaago meehanowga kuusta ah meeraysta mooye maalkiina loo diid taagu siiyey mawluh haddii neef miroodo maawutiyaa galo masaar boqonta goysiya mayli baa la rubaa murama iyo xiiq iyo madal laysku riixiyo ta munaafaq shida iyo mudduciyo madaxalay midna marakru sheegiyo almarkhaadi wadano daar beera mara iyo midii laysku rabiyiyo mayl laga dhex jiidiyo mucjisooyin baa dheer maytaa rugtoodii maqaar saare lagu raro waxay magani leedahay haddaan miina loo dayo maskax lagu babaasiyo haddaan maara loo heli alla ilaahay ma yeedhaa uu miyo daran yahay danna mooyisuu noqon dirka sheekada
ورقية لكذا لما يتسكاني وحقين من ناجري وحقين من ناجري مرتوين مراريو ميدامي أوراجري بدي سكتا وصوري وراي ماني نقاتي أخذين منعيها إيه ملك هكا ودو أيو ملكي يو ملكي كهان كراي وحكا صوين مضنبا هذيك واسلو مريد كنا من العداية اشتغل ميدامي مقوعو كنا حيو ماهر قوري تاغضوي فقوغانا كنا حيو بالميلو حد يجيو مريد على إيه هود هم الشهادة هنا جميل السوبة ما السوبة وموق إيه كسي من قدر مركزيال من الملايية عادر كلام روشان مين تفكي نفط وغري يدي لهم مركيين مشارع ودي جميل خلقوا ما قايلوا طبو ما يقانوا لبيتو كرشة أمانه السوبة المتهيني وحسوا مليك تدا مرد نفق يقول لها حتى ميروه إذا وحو قيري مرافضة وي كلام غنائي مين تفكي نفطي شيء كلكم ما يلوسوا جرو وعرارة عمركم ما يلوسوا جرو هلكم ما كبوري هاي مريح حول الكب هانكيو استغلقينو مريح استغلق إنو معين صدو وامين لغو يغانو استغا مقوراني ميالوي تلقات كيو جونشي لما قابدا أبقو حمارا سبا دعايدو ملاليو مريح ليلة لابان لغوت وحو ليقا مريبا وحو مال مرلقو أخلقو مقادبا حبيبكم مفشيعين دو مرقا قاحسري ومريدين كيسي نوري لو كعيجري مسكا قورتا لغا قرو مدد يوشي الله داني هو موغا مهاشا او حيسته قولك ماري كالبو دابو شيرها ملويو مدانيه لغاها ملوك تطورها وحو كلاميري الشبا وحو مريطا سيدو ايش الملكة السيبا سوى مرسويلي ملكاتينا لغو هوري ناحلينا الله شبي وهم مالين قرين كير لبا ميدحدو الام الملايه قاوه مشايسين تهيستيو وحي جيبتا مغاشبا مركو صورتا ماده اسواقو مطاها غري ملكدي لتوينيشي ملاشي لتوينيشي لي موساو يردعي درنا اللي يرقادنا كيو ميري سيلا ديمان مش مش كبر سري ما داغ لفوريشي لي اما شكران ليو مدو الله يتخينيشي لي معو نوها استخرار عانا مرابو محان لقو يدينيو مركي هي عروب كيو مركي هي عروب كيو قرر ضعيقين مقاينا ذا لقو ماري تري واحد مقعين ووحو باي مقعين ووحو باي مقعين ووحو باي مادي سيطلق وحلي مرغسار كديبي ديقيو نسكيانا فوريا قابلي اوكي ما مروحو الشروح المروشيو مرحو سلق عمري لكفا ديران مطروف تدا مغرب كنا بيشان مرلي عامات الرئيسوي مديبا دي او قربتهاي او داسد ما لي عاقد مليتين لقشبو ومستوب نكوري هادي مسؤول كيدي باقصدي عصر كي مخايضو مول القاس لا يمي متشلدو عماهدي يوغو دحي مرابي دين روم عميشا مركو تقي ملايين هدين لقو مهوبيي مردن لباجر ودافيو بعد سور المدوو معيه هادي اللعصدي مركب كي لغراجري مكتوبي سي لوحولي عيون مركز ذاتيو مي عسكي قبتاها ميقان لطا هاي دلر وحي موجي ليسا مدد اوركي سيسودو مانتا يهايك لبدا يسمي ميسان مركز اون اللي هنرو وون يقال ملوك فيه موري هي فالكه حي مقالي لا دعي دان مين اللو دي دسكح لقو بداشي هادان مالا لو هيرين مقصر لو اغبا حايو قيل مالاشد قيل مالاشد يقرو كنا مويسو نقول قادنا ما عدقش ديو مالان لقو اللو بيو مين سواجر سوعليو مولعي وقايف سري ماري سمال كيلا قد داري ورشيف كون مقانيو خليل مقاشا لقا قولي وحي موت كبادية متدير كدير تيد ملفسده بيخمك لونا لقا مراد بحي قوام مانكات كل ايام مكرين عبارو فردنا مورد دينا ايام مرمرتية الله هلي وقال لقا مشيخ سري مين يتشوقي ديسي ما ازاقاش ديسي حي مقاني لا دهي دان مارا لو هلي مسكح لقو بداشي هدان مين لو دي الله الهي ما يهران ومي يدري هاي تنو مويسيو نقول مريك ديت كشي كذا مروقية الاركي هذا حد مهم تسكنته ملتاريك دورتيو انت لقا معين سرو ملي على اياد حطبا دو ديرا ماروغي من نحان كشيدا اياد لحولها مصروف صدا ان مدحو ديت يشيعي مادة دايالي من نعانا على قولي مليكي بديني مار كيدو كينيو وقاد اينا مريين شيشاييكم مضايه إذن كون مهيم سين مسكب كينا حوني جري مراكيب كبر سري إذن لأكم موكتي ماقع يدين يهدو هو مرايري هدا موشي ويدين مدقا والله قدقي كذا من عطاتين نبتي إيها بينيو البحل لقوم مرقلائيو دقل قال اسمو رو ميداني كيني إيا محطة بلوحي رو نسلك على ديسي هو حمك ولا دقي
maandooriyihii iyo macsi aan la qarin oo miiraanka socotiyo maxkamada macsi aan la qarin oo miiraanka socotiyo macbuudka inaguubiyo qaar maxamed caayo misna loo qoslaayiyo maxkamadaha u furan musuq lagu adeegtiyo run markaati weydiiyo inta midig taqiirisee masaakiintu eedeen inta deeqma geydaha makhluuqiisa kula qabin fadli kugu manaystee in la dhowro mudan iyo magaan eebaloo mahad eebaloo noqo idinkoo ka maarmayn haddaan hore dugteen danta maadinteed iyo magaan layska dhaga tiro idinka iyo maansada maryaha kiina lala rabo ayaa muuqan doonee anoo macalimiintiiyo inta ay marti u tahay miileeda uga baxay ka jawaab masalada damal meydhax wacaanoo moos webi ku yaallo milladii furqaan iyo midxigii rasuulka iyo nuur lagu mariimo durdurrada madiini iyo maka xidirka kula jira oo malag waraabsiyo mikaa'il alla u diray oo man iyo ubax iyo magoolkiisa sare iyo wilihiisu bixiya shanta meel adduun iyo yihiin modka lacageed oo daha milaalmo isku miridilaaciyo khayraad aan maraniyo inta laga macaashiyo inta ay macdani tahay salka wada marsadayo mulki duniye ka hirqalay beeqdana ku muhaniya minal samina lagu hubo oo mayti hoosiyo mootanihii dheelmaray maamaaha dhimanayo murtikaysahooda noolana u meherada maqanana sadkooda oo idinku maqaniyo u tihiin muftaaxii oo aan masaariyo mishaara kweyniyo madii carab aan masaariyo mishaara kweyniyo madiil caara kulul iyo jidib iyo midirgeyn midigtii wax yeeshaay waa madal gardhigashee yaa magtiisa bixin kara wlilihiisiyaa nooga ku guda jirna suugaantii halabuurka.